daawade kusoo dhawo channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyay ciyaaraha subscribe saar channelkeena kambalelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha caawa. Qodobada barnaamijkeena caawa aad ku maqli doontaan waxa kamid ah shax laga sameeyay ciyaartooyda ugu goolasha badan boos kasta oo ay ka dheelaan 6 qof oo loo xiray inay faafiyeen muuqaal uu qaawan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Malaga oo diyan igalo oo ka shafay qaabkii uga falceliyay markay United ka dalbatay inuu dhimo qiimihiisa mushaharka. Chelsea oo Frank Lampard siisay 150 milyan oo uu ku xoojinayo kooxda kubadda cagta Blues. Xaaladda Barcelona oo maraysa meel xasaasi ah. Lionel Messi oo gaaray mustaqbalkiisa kama dambayska ee kooxda. Doorkii Cristiano Ronaldo ka qaatay ku biiritaankii Bruno Fernandes ee kooxda Manchester United oo la ogaaday. Wargeyska Telegraph oo soo saaray 20 xidig ee ugu fiican bishii January ee horyaalka Premier League. qodobadaas iyo qodobo kale ay kamid yihiin suuqa kala iibsiga xagaaga ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. waa anigoo Dalmar Cabdidiiriye kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni ciyaaraha. aynu ku bilownay shabakada caanka ku ah xog ururinta kala duwan ee kubadda cagta ee Transmade Market ayaa soo saartay shaxda laga sameeyay ciyaartooyda ugu goolasha badan ee xilli ciyaareedkan boos kasta. shaxdan oo u samaysan hanaanka 442 ayay ku soo wada bixeen xidiga sida weyn uga xifaaltamay heerka ugu sarreeyay kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo Lionel Messi oo labaduba xilli ciyaareed qurux badan ku jira. arinka ugu layaabka leh ee lama filaanka noqotay ee shaxdan lagu arkay ayaa ah inuu gool haya u yahay daafaca midig ee kooxda Manchester City Kyle Walker kaas oo hal kulan booska ka ciyaaray xilli ciyaareedkan hal goolna dhaliyay. Manchester City ayaa ku qasbanaatay inay Walker gool haya ahaan u adeegsato kulankii barbara hal iyo halka ay la gashay Atlanta kadib dhaawac soo gaaray gool haya Ederson Moraes iyo weliba casaan loo taagay Claudio Bravo. afarta daafac shaxdan ayaa kala kabtanka Real Madrid Sergio Ramos oo 5 gool dhaliyay, daafaca Eintracht Frankfurt Hinteregger oo 7 gool dhaliyay, Ashraf Hakimi oo Borussia Dortmund ka tirsan 6 goolna dhaliyay iyo daafaca bidixi Atlanta Gonis oo 8 gool dhaliyay. qadka dhexe shaxdan ayaa waxa ku soo baxay xidiga Villarreal ee Santi Cazorla 12 goolna dhaliyay halka kubad sameeyaha uu yahay Lionel Messi 19 goolna uu dhaliyay iyadoo ay garbaha ku sugan yihiin Cristiano Ronaldo oo 22 gool dhaliyay iyo Kylian Mbappe oo 22 gool isna dhaliyay. labada weerar ee shaxdani waxay wada qaatay ciyaaryahanada mar kale wacdaraha dhigaya waana Iro Immobile oo 28 gool dhaliyay iyo waliba weeraryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Roberto Lewandowski kaasoo 33 gool dhaliyay xilli ciyaareedkani. haddaba waa sidee shaxda ay soo saartay shabakada ururisa xogta. Walker ayaa Portieriga ku jira hal goolna dhaliyay. Hinta iyo Ramos ayaa isla taagan daafaca dhexe iyagoo min 7 gool kala dhaliyay. Gonis oo 8 gool dhaliyay kooxda Atlanta iyo Ashraf Hakimi oo isna 6 gool dhaliyay kooxda Borussia Dortmund ka tirsan. Santi Cazorla ayaa qadka dhexe taagan oo kooxda Villarreal. Lionel Messi ayaana kubad sameeyaha qadka dhexe shaxdani isagoo 19 gool dhaliyay. Cristiano Ronaldo ayaa garabka dheelaya isagoo 22 gool dhaliyay halka garabka kale uu soo ciriirsaday Kylian Mbappe oo 22 gool dhaliyay. Iro Immobile iyo Roberto Lewandowski ayaa ku mataanaysan weerarka iyagoo Immobile oo 28 gool haysto halka Lewandowski 33 gool
uu haysto. 6 qof ayaa loo xiray kadib markii si qarsoodi ah loo faafiyay muuqaal qaawan yahay tababaraha kooxda Malaga Victor Sanchez. xidigii hore ee khadka dhexe kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Spain ayaa laga baahiyay muuqaal uu qaawan yahay iyadoo muuqaalka lagu wadaagay Twitterka iyo weliba WhatsAppka. waxay taasi keentay in si ku meel gaar ah looga joojiyo shaqadii tababarnimo ee kooxda Malaga iyadoo Sergio Bolozar loo dhigay tababaraha ku meel gaarka ee kooxda kubadda cagta Malaga asbuucyadii ugu dambeysay. qofkii ugu horeeyay oo loo xiray kiiskani waxa lagu xiray Cordoba wax yar kadib markii muuqaalka laga baahiyay halka jariirada Marca ay sheegtay in 5 qof oo kale haatan ay u xiran yihiin. ayaa haatan kiiskiisa laga dhageysan doonaa maxkamadda ku taala Malaga 19 bisha February isagoo ka doonaya dadkii faafiyay muuqaalkaasi magdhow gaaraya 600,000 oo euro maadaama ay dileen sumcadiisa. Sanchez ayaa loo magacaabay tababaraha kooxda Malaga bishii Abriil ee sanadkii la soo dhaafay waxayna sii ceshteen kamid ahaanshaha kaalmaha horyaalka heerka labaad inkastoo dhaqaale xumo ay soo wajahday kooxda. waxa uu ahaa mid shaqo la'aan ah muddo 2 sanadood ah kadib markii uu ka tagay kooxda Real Betis bishii May 2017. waxa uuna sheegay inuu muuqaal laga baahiyay ee uu qaawan yahay in ay ka doonayeen kuwa baahiyay lacag ay ku rikaatayaan oo ay ka qaataan. xidiga cusub ee kooxda Manchester United Odion Ighalo ayaa xaqiijiyay inuu hoos u dhigay mushaharkiisa uu ka qaadan jiray kooxdiisii hore si uu ugu biiro kooxda Manchester United. tababaraha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa si aad ah u doonayay weeraryahan suuqii January waxaana amaah lagu soo siiyay xidigan Odion Ighalo. United ayaa lagu soo waramayaa in Odion Ighalo mushahar ahaan u siin doonto lacag dhan 100,000 oo geni toddobaadkii waana lacag aad u yar intii uu ka mushahar qaadan jiray kooxda Reeshina. Odion Ighalo ayaa shaaca ka qaaday in aanu kala badnayn in hoos u dhigo mushaharkiisa markii ay kooxda United u sheegtay arinta waxa ay ahayd maalin aad u waalan ayuu u sheegay Man United TV kadib markii uu laga weydiiyay wada hadaladii ugu soo biiray kooxda United. wakiilkayga ayaa maalin ka hor ii soo sheegay in United xiisa u qabto saxiixaysa waxa aanan u sheegay in aan doonayo inaan ku biiro kooxda. dhowr kooxood oo kale ayaa doonayay saxiixayga laakiin waan ku faraxsanaaday inaan ku biiro kooxda United. 11kii habeenimo waqtigii Shiinaha wakiilkayga ayaa ila soo hadlay iina sheegay in United doonaysa saxiixayga kadib waan kacay habeennimadaasi si aan u aado qolka agaasimayaasha. wakiilkayga ayaanan doonayay inuu idin la hadlo. Man United ayaa i doonaysay waxaan idin ka codsanayaa in aan ogolaataan. kadib waxay bilaabeen wada hadal ma seexan habeennimadaasi sababtoo ah 7 subaxnimo ee waqtigii Shiinaha ayuu suuqa xirmayay. kadib arintaasi wakiilka ayaa ii sheegay in United doonaysa inuu dhimo mushaharkayga waxa aanan u sheegay wax walba inay yihiin kuwa dhammaan doona. waxaan doonayay inaan kaliya tago kooxda Manchester United ayuu Odion Ighalo u sheegay xilli laga weydiiyay wuxuu ka ogaa mushaharkiisii ama heshiiskii kooxda Manchester United ay kula soo saxiixatay. kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay maamulka Blues siin doonto lacag dhan 150 milyan oo euro si uu u xoojiyo kooxdiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan. inkastoo Lampard doonayo inuu xoojiyo kooxdiisa bishii hore haddana Blues ayaa saxiix la'aan baxday suuqii January iyadoo aan wax saxiixa samaynin. saxiix la'aanta ayaa lagu soo waramayaa inay niyad jabisay tababara Frank Lampard kaasoo dhowr jeer u sheegay in xidigo cusub bishii hore la keeni doono. si kastaba ahaatee wargeyska Evening Standard ayaa sheegaysa in maamulka Blues haatan tababaraha miiska u saareen lacag aad u badan taasoo uu ku xoojinayo kooxda xilli ciyaareedka dambe. xidiga kooxda Lyon Moussa Dembele, xidiga Borussia Dortmund Jordan Sancho iyo weliba xidiga Leipzig Timo Werner ayaa xidigaha uu Frank Lampard doonayo in xagaaga dambe kooxda Blueska uu ku soo xoojiyo. kooxda Barcelona ayaa saacadihii ugu dambeeyay ku jirta xaalad waali ah iyadoo qalqal badan uu ka taagan
yahay qolka labiska kadib dagaalkii afka ahaa ee dhex maray Lionel Messi agaasimaha kooxda Eric Abidal. Shabakada CNN ayaa sheegaysa in kabtanka kooxda Barcelona go'aansaday inuu isaga tago kooxda Barcelona dhamaadka xilli ciyaareedkan kadib murankii dhex maray kabtanka reer Argentina Lionel Messi. CNN ayaa sheegtay in xaaladda ka duwan tahay sidii hore marka loo eegay in Lionel Messi looga baran inuu gabi ahaanba ka hadlo baraha bulshada. Isla shabakada ayaa sheegaysa in kooxda Manchester City tahay kooxda u muuqata Manchester City tahay kooxda muddada dheer ku raad joogtay xidiga xiisaynaysayna inay hesho waxayna laga yaabaa inay ka faa'iideysato khilaafkani dhex taagan barka. Warka ayaa intaasi ku daraya in Lionel Messi go'aansaday inuu isaga tago kooxda haddii ay Barcelona shaqada ka cayrin weydo Eric Abidal oo ah agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Halyeyga Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa door ka ciyaaray ku biiritaankii Bruno Fernandes ku soo biiray Old Trafford. Fernandes oo 25 jir ah ayaa 46 milyan oo euro ugu soo biiray kooxda Manchester United suuqii January isagoo kulankiisii ugu horeeyay Redifal sabtay kulankii Wolves. Maahan xidigii ugu horeeyay ka tagay Sporting Lisbon kuna biira Manchester United maadaama ay Ronaldo iyo Luis Nani kaga horeeyeen sanadihii la soo dhaafay. Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo waramayaa in xidiga ay isku xulka yihiin ee Bruno Fernandes ku dhiirigeliyay ku biiritaanka Manchester United. Waxa aan Cristiano kala hadlay Manchester United ayuu Bruno Fernandes u sheegay Manchester.com. waxa uu kaliya ii sheegay United wax ka fiican inaysan jirin waxa uuna halkaasi ka heli karaa farxad aad u badan haddii uu ku biiro United ayuu Cristiano Ronaldo ugu yiri Bruno Fernandes xilli laga weydiiyay qofka ku dhiirigeliyay ku biiritaanka United. Wargeyska Telegraph ayaa soo saaray 20 xidig ee ugu fiican bishii January ee sanadan 2020 ee la soo dhaafay. Liiskan ayaa waxa hogaaminaya daafaca Liverpool ee Virgil van Dijk xilli ay kooxda Liverpool 6 xidig ku leedahay liiska xidigaha ugu fiican bishii la soo dhaafay. Kooxda Manchester City ayaa ku xigta oo 4 xidig ku leh inkastoo ay kooxda ku dhibaatoonayso horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Kooxaha Manchester United, Wolves, Chelsea, Leicester City, Watford, Aston Villa iyo waliba Southampton ayaa sidoo kale dhankooda xidiga ku leh liiska xidigaha ugu fiican Premier League bishii la soo dhaafay. Haddaba waa kuwa xidigaha ugu fiican bishii la soo dhaafay horyaalka Premier League. Virgil van Dijk ayaa kaalinta koowaad ku jira, Mohamed Salah, Sergio Aguero, Jordan Henderson, Roberto Firmino, Jack Grealish, Adam Traore, Kevin De Bruyne, Cesar Azpilicueta, Raúl Jiménez, Trent Alexander-Arnold, Theo Denley, Fred, Ricardo Pereira, Gabriel Jesus, Alisson Becker, Joy Moutinho, Riyad Mahrez, Natim Redmond iyo waliba Herferty Barnes ayaa xidigaha ugu fiican bishii la soo dhaafay ee horyaalka Premier League. Waa hagaag daawadayaal qaybaheeni dambe ee barnaamijkeena aynu soo gaarnay haatan aynu fiirino xanta suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Kooxda Real Madrid ayaa isha ku haysa horumarka xidiga weerarka uga ciyaada kooxda Arsenal ee Gabriel Martinelli iyadoo iska haysa inay xidigan mustaqbalka la soo saxiixato. Kooxda Borussia Dortmund ayaa xaqiijisay in aanay wax dalab ah ka helin kooxaha doonaya saxiixa xidiga Jordan Sancho ilaa iyo haata. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Arsenal ee Pierre-Emerick Aubameyang ayaa doonaya inuu isaga tago Arsenal. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay banka u jabiso xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi kaasoo ay ka rabto inay ka faa'iideysato khilaafka u dhaxeeya maamulka Barcelona. Xidiga qadka dhexe uga ciyaara Manchester United Paul Pogba ayaa kooxdiisa mar kale u sheegay inuu doonayo inuu suuqa xagaaga isaga tago. Kooxda Juventus ayaa si lama filaan ah u qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga garabka uga ciyaara Manchester City Leroy Sané dhamaadka xilli ciyaareedkan. Mikel Arteta ayaa doonaya dhankiisa in Leroy Sané uu helo inta lagu guda jiro suuqani January, laakiin maamulka Arsenal ayaa ka hor istaagay arrinkaasi. Tababare Pep Guardiola ayaa doonaya in laba daafac oo dhexe la soo saxiixdo marka la gaaro suuqa xagaaga. Sidoo kale Manchester City ayaa si rasmi ah suuqa u dhigi doonta xidigooda daafac uga ciyaara ee John Stones. Manchester United ayaa bartilmaameed ugu weyn ka dhiganaysa xidiga qadka dhexe kooxda Aston Villa Jack Grealish xilli James Maddison ku
ku dhow yahay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Leicester City. kooxda Atletico Madrid ayaa ku dhow inay tababarihii hore Tottenham Mauricio Pochettino ka dhigta tababaraheeda cusub. kooxda Arsenal ayaa xiiso u qabta saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Feyenoord ee Kokonet. Manchester United ayaa ogolaatay inay iska iibiso xidiga qadka dhexe ee Paul Pogba iyadoo madaxiisa dul dhigtay lacag dhan 150 milyan oo euro. xidiga weerarka uga ciyaara kooxda PSG Edison Cavani ayaa weli ku biiri kara kooxda Atletico Madrid xagaaga kadib markii uu burburay heshiiskii suuqii January ugu wareegi lahaa. Manchester City ayaa go'aansatay inay xagaaga iska iibiso daafaca Joy Cancelo iyadoo madaxa xidigani dul dhigtay 60 milyan oo euro. Manchester United ayaa haatanba sii ogaanaysa in labada gool haya ee Sergio Romero iyo weliba leageu isaga tagi doonaan kooxda xagaaga. kooxda Atletico Bilbao ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay goolhayaha kooxda Chelsea Kepa Arrizabalaga si ay u helaan xagaaga. Frank Lampard ayaa doonaya in 140 milyan oo euro ku bixiyo xidigaha Tommy Werner iyo weliba Jadon Sancho marka la gaaro suuqa xagaaga dambe. وهاجاك داوديال intaas ayuu ku eegyahay barnaamijka falanqeynta ciyaaraha iniyaha anigoo Dalmar Cabdi Diiriye intaan kan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinka tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.